waaragtan indhihi na ku arkaa waa qalastii feejiga ku sugan waxaan imi ka duubnaa gaari jisu walaalta saddex oo ku gubnay waa karinta hoosteedi baka karinta tanada hoosteedi weeye waa xulaaqay waxa waa hawale waa fasad tarmado qarxsan asaas tisba qarxsan baka shuf ku yee shuf السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ساك على جواتشيني. شعبك شنو؟ وأنا كان وكاس سوق يا سلامتي. وما ترى يا كل انت عرورته. ما انت نكوك ولا يسمي. هو ما انت تقال كان كنت شيرين واحد نوش ياكلنا. مين حقك كاس تدم بيا كنت بين يا. واحد نورنا هو نو هو يلا واد وسطي. حتى روا وسط دونا. وكوا كوا نكفر انا وكوا. قول يا قوانيو قول يا قوانيو. ما يسكو دي واد نسوش دونا حتى الله كدغو. كاس واسوق قول لو نبوت كها. واسوقي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ساك على جواتشيني. شعبك شنو؟ وأنا كان وكاس سوق يا سلامتي. وما ترى يا كل انت عرورته. ما انت نكوك ولا يسمي. هو ما انت تقال كان كنت شيرين واحد نوش ياكلنا. مين حقك كاس تدم بيا كنت بين يا. واحد نورنا هو نو هو يلا واد وسطي. حتى روا وسط دونا. وكوا كوا نكفر انا وكوا. قول يا قوانيو قول يا قوانيو. ما يسكو دي واد نسوش دونا حتى الله كدغو. كاسي واسوق قولي لو نبوت كها واسوقي وكا ورولي رفايسيال هذي ما نشوقنا رفايسيال هذي اي قوة وكا عينك قرن كوچرو عينك قرن كوحالي لالا عينك ايه ستي قرن باي براتي قرن بوري وكو اي سارهايان وكا قرنقني الهي ما هذي كنقادو ابا بابا ابا بابا ابا بابا واحد دوتان بسوري ده وكل بلد كتشوينا كل بسوي تام حكى سهري وكا تين كده دكبني سو وإذا ما ده إن أركيس ده سنة ما ساكن ورق سوقاتي كذا هو رب ديكا إن حلو بدور قاري يا كار يسوع إذا ما حقدر كا بعصر ميت كذي يو نفس ورني هين إن شاء الله إنتي كبدنا بوسيس عنا إذا ما إن حقدر كنا حقتون دونان كوبا هورلا أي سن هورو تشوفين وكو أتين كده كو لولي سه. أوارك تان إندي هنا كوارك وا خلاص تي في شيء ده كسران حنوي ما خدوه من عقار جزو على تاي صدح حاول كو جبني وا كرنت هوش تدي بكا كرنت هتنا هوش تدي ويا وا هلاقي وا حوا هو هلا وا فصل تعرف لو خرح سان أساس تسيب خرح سان baka shuf ku yee shuf شيطان كبير ميل البصاص يمسح الرين ميل جيدة باشا الله كفرت كيف اللي سوري احمد علي هذا سوى هرايقل كرايقل باشا وكا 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 قلت يا ناس فريزوري هاي هكعيني فريزور وريا اوقع باشا فريستا أبيه نعلا بيا دقال علوس او آن وحبال لا اسكو ريبان ايا كسعونا يا الى نوچي هو او كاترسان سلقا قوش عده هالكاس او دربة چب حوغ للاو غارسي اي عيدا مدا جا
جبهد اس ان ام اي ديغ فرح كل جرا عندما حق الدرك اح اي اس اس سي ايا غول لا تابن كرو وخا اي دربا كا غارين دغالكا ولي كا سونيا الى دور جهو او كترسن سلدغا جوجعد الى يا حدا انت لا اوغي هي سراكيش حق الدرك اح اي اس اس سي نا اي نو حقيقيين لبا غاري او كلا اح نو علو يقانا كارها يا سيدو كلا نو علو يقانا سوغا ayaa agmaraaga looga gubay ciidamada SNM iyaga oo la gaarsiyay jab xoog leh aagga galbeed ee saldhiga Goojacadana waxaa looga gubay gaari kale oo suug ah halka maalintii shalay ahayd ilaa iyo daraa laga qabsaday dhowr gaari oo uu ku jiro gaari suug ah taas oo muujinaysa in saddexdii maalmood ee ugu dambeeyay saddex gaari oo suug ah ay waayeen ciidamada SNM halkaare iyo ilaa dhowr gaari oo kale sidoo kale ciidamada SNM waxa ka soo baxsaday isagana soo tagay halka ay joogeen qaar kamida dhalinyarada u dagaalamaysay isla markaana ka tirsanayd ciidamadii Mahad Cabaashe oo aagaas geeyay isla markaana uu kaga tagay marka ay waayeen taliyahoodii war iyo wacaal toonana ay ka waayeen ayay qaateen go'aanka ah in gabi ahaanba ay isaga baxaan ciidamada SNM iyo sidoo kale go'aanadooda iyo tilaabooyinkooda kala duwan ee ay qaadanayaan saraakiisha xaq u dirirka ah ee SSC ayaana durba waxay ka gaareen guulo la taaban karo dagaalkan tooska ah ee ka socda dhankaas iyo saldhiga Goojacde saraakiisha xaq u dirirku waxay sheegeen in dagaalkan uu u muuqdo inay ka gaareen guulihii loo baahnaa isla markaana ay soo afjarayaan nidaamka SNM iyo shaqooyinkiisa u muuqda inay yihiin kuwa liita dhan walba oo laga fiiriyo ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC ayaa waxa ilaahay hadda meesha ka saareen wax walba oo la xiriira dabaal degyada iyo sidoo kale dhamaanba isku dayadii ay ku dabaal degi lahaayeen ciidamada SNM ee magaalooyin muhiim ah oo ka tirsan kuwa beesha Isaaq meelaha dabaal degyadu ay ka istaageen waxa kamid ah Burco oo cabsi weyn laga qabo Caynaba oo si weyn loogu kala cararay iyo ciir gaabo oo la isku diidan yahay qaabka loo xusayo maalinta 18ka May oo maamulka xaq u dirirka ah iyo dadka reer Khatuma oo ah maalinta qashinka ee maamulkaasi taas oo muujinaysa in dhinacyadu ay qaadanayaan go'aamo kala duwan oo ay si toos ah ugu muujinayaan xaaladda iyo sidoo kale go'aanada rasmiga ah ee ay wajahayaan saraakiisha xaq u dirirka ah ee SSC ayaa qaatay go'aanka kama dambeysta ah ee la xiriira in ay soo afjaraan nidaamka SNM maanta oo ay dabaal degyo isku diyaariyeen waxa ay ku dabaal degayaan xinjiraha iyo dhiga wiilashooda yaryar ee loogu magacdaray shaqo qaran balse markii dambe noqday xaabada iyo sidoo kale dadka oo xabada isaga dhigo ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi oo ah hoggaamiyaha maamulka SNM dhalinyaradan ayaa wajahaya caqabado iyo culaysyo baaxad leh waxayna u muuqdaan in si walba ay ugu fashilmeen marka la fiiriyo wax ka qabashada xaaladda deegaanka iyo guud ahaanba go'aanada kala duwan ee lama huraanka ah saraakiisha xaq u dirirka ah ee SSC waxay ilaahay hadda soo bandhigeen in jab xoog leh ay gaarsiiyeen nidaamka SNM waxa sidoo kale warsaxaafadeed goor dhaweyd ay soo saareen xaq u dirirka SSC ay ku sheegeen in ciidamada SNM dhaqdhaqaaqyo ay sameeyeen ay ka heleen jawaab rasmi ah ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC dhanka nidaamka SNM wax jawaab ah ilaa iyo hadda ma ay sabixin in ay aamusan yihiin waxay ka dhigan tahay in jab xoog leh uu gaaray oo aysan garanayn wax allaale iyo wax ay ku hadlaan toona SNM saraakiishooda ciidamadooda dhalinyaradooda haweenkooda iyo dhamaantoodba waa ay niyad jabsan yihiin waxay u arkaan muddo 30 sano ah been propaganda iyo huha ay ku noolaayeen in gabi ahaanba ay meesha ka baxday taas oo xaqiijinaysa in la joogo xilligi ugu muhiimsanaa ee dhamaan beenahaas iyo propagandooyinkaasba meesha laga saari lahaa saraakiisha xaq u dirirku waxay sheegeen in la joogo xilli muhiim ah xilligaas oo ka dhigan xilligi rasmiga ahaa ee la soo afjari lahaa nidaamkan SNM iyo ka sii shaqeyntiisa gudaha deegaanada SSC dagaalkan saaka socda waa dagaal xoog badan goor dhaweyd ayuu bilowday muddo 2 saac ka hor ah ayaa dagaalkan si toos ah u furimaha dagaalka uga qirxay halkii saacii ugu dambeeyayna waxaa la sheegay in dagaalkan uu aad u xoogana
marka la fiiriyo saraakiisha xaq u dirirka iyo sidoo kale go'aamada kala duwan ee ay soo saarayaan SNM nidaamkan nafla caariga ah ayaa u muuqda inuu yahay nidaam si walba u bahdilan marka la fiiriyo sidoo kale qorshayaasha ka xariiqayo taas oo ka dhigan in la soo afjari lahaa nidaamka uu marayo boodiga waaweyn oo maanta ka dhacaya taasikeed warbaahinta SNM waxay isku dayaysaa in dadka ay ka gadobeen iyo propaganda waxba kama jiraan oo ay ku sheegayso in magaalada Boorama ay dadku dhigayaan banaanbaxyo iyo dibadbaxyo waaweyn oo ay ku xusayaan nidaamka SNM ee iyaga laayay 18 Mayna waxay ka dhigan tahay in dhiga dhalinyarada gobolka Awdal uu daatay maalinkaas muhiimna ay tahay in la sameeyo tilaabooyin kala duwan oo lagu xaqiijinayo xaaladda iyo sidoo kale qaabka ay wax u wajahayaan nidaamka SNM waxay ku jiraan maalmo xun maalmo adag maalmo jab u gaaray maalmo ay si walba u liitaan iyo maalmo ay adag tahay in dhalinyaradooda laga dhaadhiciyo in ay yihiin jamhuuriyad qaran aan oo wanaagsan daawadayaan ku soo dhawaada wararkii ugu liidato iyo sidoo kale go'aamada ay qaadanayaan qaabka ay dhan walba ugu hooseeya dhinacyadan ayaa waxay ku jiraan tilaabooyinkii ku haboonaa iyo sidoo kale go'aamadii wax ku oolka ahaa taas ayaana ka dhigan in si walba ay ugu liitaan marka la fiiriyo xaaladaha ay wajahayaan iyo sidoo kale go'aanada kala duwan ee ay sida tooska ah bannaanka ugu soo dhigayaan xaqudirirka SSC waxa ay ku jiraan nidaam gabi jarayaan fila caariga SNM dagaalkan saaka dhacay ee durba guulaha laga gaaray laga gubay gaari kaara ah laba suugna laga holciyey waxay ka dhigan tahay in SNM xitaa ay soo gabagaboobayaan maalmuhii ay ku dhuumanayeen goojacde isla markaana ay boolaha isku ilaalinayeen taas oo ka dhigan in si walba loo soo afjaray nidaamka SNM iyo sidoo kale dhammaanba tilaabooyinkii kala duwanaa ee nidaamkaas uu isku dayay in uu ku hagaajiyo xaaladiisa joogitaanka deegaanka iyo sidoo kale go'aamada kala duwan ee lagu muujinayo in lama huraan ay tahay go'aanada la qaadanayo saraakiisha xaq u dirirka ah ee SSC waxay ka dhigan tahay in ay hadda gaareen guulo la taaban karo in ay si toos ah u qaateen tilaabooyin wax ku ool ah in dhammaan dhinacyadu ay u diyaar garoobayaan una sacabtumarayaan sidii ay meesha uga saari lahaayeen nidaamkan SNM iyo sii joogitaankiisa deegaanada SSC guulaha ilaahay hadda la gaaray waa kuwa ay ka wada qayb qaateen dhammaanba qaybaha kala duwan ee bulshada khaatumo guusha ugu weynse waxaa iska leh haweenka dhalinyarada iyo caruurta deegaanada SSC waa kuwii dhiigooda u shubay kuwii xabada isku dhigay kuwii banaanbaxyada ay sameeyey iyagoo ay adag tahay in la hadlo kuwii si walba u diiday dulmiga kuwaas ayaa la liminta garaadada iyo guddiga 33-kaana waa hormuudka iyo dadka liminta ka biyo ka mira dhaliyay ayaan idiin soo gudbin doonaa jabka nidaamka SNM iyo guuldarrooyinka soo gaaray.